ولكي واتاسا عدو قمالو جو جروي حطنا فرحسنا الرباء برقورنا جوغا وبيقي واكاسا ciidan kadib xoreynta deegaanka loo yaqaan Macuus Lee oo dhawaanahan howlgalo ballaaran ka wada gobolka Hiiraan ayaa gabi ahaanba cagta mariyay deegaano ku yaala jiinka wabiga Shabeelle oo ay khawaarishta dooman macmal kaga soo talaabo jireen wabiga Shabeelle howlgal ballaaran oo ciidanka deegaanka ay ka fuliyeen deegaanada jiinka wabiga Shabeelle iyagoo gacan ka leeyaa ciidanka hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ku guuleysteen in ay doomankaasi burburiyaan saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in howlgalku yahay mid guuleystay isla markaana ay sii joogteen doonaan doontii waa taasa cadawgu meelo joog jiray way haddana faraxsanaan raba markii uuna jooga wabigi waa kaasa ninkii akaro arkara ninkii birrin wala isku halayna cadaw oo dhaha beertii uu kasoo gudbay asigoo taala anigu wabiga barkaad jooga birrin faraxsanaan raba abdishukur ismaan ali warbaahinta qaranka baladweyne